maanta waxaan idinka rabaa dowladda inaa u helisiin. Maxaa u wehelinaysiin wax dulmi oy samaynayso u weheliya idmadi. Aniga mowaaqiftii aad iga maqasheen waa aaminsanahay niman diin shaqo kule inaynan aaminsanahay. dhaqankooda iyo siday ula dhaqmayaanan aniga aan aad u aaminsanahay inay sharaacada islaamka aanan meel ka waafaqsanayn. hantida ummadda sharci darray ku qaataan, dhiiggooda sharci darray ku daadiyaan. hadda maandhahooda cotel xayaad ka dhacay wixii balmiino ka dhacay meel ay ku saamixayso ay diintu ku ogoshahay ma ogin annaga. inaan aniga dhaho dadku waa idhegaysanayaan, laakiin inaan adi ka dhahdaanay dadka kasii dhegaysa ogyihiin. laana dadku waa ogyihiin manbacii soorsigii diinta inaa adi ka tihiin waa ogyihiin. hiilo qarsoon hiilo ma aha, hiilo qarsoon hiilo ma aha. dagaalkii caqiidada ahay uu sheegayo waay dowlad ugu hiilimaysaan, xasashaq ugu hiilimaysaan, ummaddan 20 milyan ee soomaalida ah inay cizi iyo karaamo adduunyada korkeeda ku noolaadaan. aakhira nin walba wuxuu tacbado uu la tegayaay, laakiin adduunyada intay joogaan magacan soomaaliya ay wataan oo calankaas dowladda soomaaliya nala leeyahay, yaan rabnaa inaan adduunyada korkeeda kuwa naga yaryaraa aan sharaf iyo karaamo ku noola inaan sharaf iyo karaamo ku noolaan. dadka soomaaliyeed waay marka waxaan isku haysana nimanka, gurigayga iskuma haysano, anna gurigooda kuma haysto. 20 milyan oo soomaalida ah ayaan isku haysanaa, ee 100 kiiba 100 muslimiinta mujtasimiinta ee masaajidka subaxii u wada kalayso waaye waxaan isku haysan. nimankaasi marka annaga bannaankan isugu soo baxnay inaan ummadda ka ceshanaan u baahanna. nimankaana bannaanku isugu istaagtiinaan rabaa oo shir la qabto la yidhaahdo nimankan ummadda soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa nimankan waxay wadaan diin ma ahan, wixii magacii kaloo doonaan hala baxaan, laakiin diin ma aha. in loo sheego waqtigeedina waa la joogaa, waana ka hadashiin waa ogaa idan mana jecla. oo hadda haddii ay ayaga taladood tahay intiinaan meesha fadhida midkiina ma noolaalahayn, maanta ma noolaalahayn haddii las warsanahay. sheekh bashiir haddii maanta ay fursad ay heli karaan ama ay helaan inay qoorta ka goynayaan inaan ogna. waa isku dayeen, waana isku dayi doonaan, waana wadi doonaan, laakiin maxaa ka asala walow kuntum fii buruujin mushayada, yacnii taasaa ka asala. meel kastood ku laabata iyo haddaad aamusto iyo haddaad guryaha isku soo xirta iyo waa un maalintaadii yaad tegaysaa. dadkuna inay dhiiradaan waxa ugu horey adika inaad arkaan u sheegta tiraa qof walba maalinta soo dhimanaya beesaha siinin, ha raacin, ha dilin dadka. dowladda dagaalay kula jirtaa nimankaas mabda'aas dhibka badanna in laga tanasuliyo daladkaanaan rabnaa. nimankaas haddii ilaahay lagu guuleeyo oon xal u helnana waxaan rabnaa ebediyan in aanu fikir noocaas dalkan kusoo noqonin inaan meel dhigno. siyaasadeeda ka shaqayno dad inxiraafay oo dhib badan oo dadka muxuu ahay 100 u dilaayo 100 u dilaayo inaanay imaaninaan rabnaa mustaqbalka dambe. xataa sidii aan ahaa jirnay haddii aan ahaano wixii aan heli jirnaan helaynaa, wixii aan heli jirnayna nama anfacayaan. waa soo aragnay, waa soo taabannay in aanayna anfacayn. wixii wax ka duwanaan rabnaa, wax ka duwan si aan u helno, si ka duwan inaan u dhaqanno waay, si ka duwan inaan u dhaqanno waay. horta maskaxdeennaba annaga horta isbeddel haddaa rabtida isbeddelku inuu adigaa soo bilowdaa qaabkaa u warrami jirtay, saa dadku waxay ugu sheegi jirtay, waa inaa wax ka beddeshaa. haddii kale isbeddel ma imaanayo. marka ilaahay idinka soo horto arrintaas waxaan idinka baahannahay garab istaaggaas inaad jidka bannaanka usoo istaagtiin. bannaanka in loo soo istaago waa u taagan tihiine booda laga sii dhigo, lasii xoojiyo, lasii adkayo, lasii ballaariyaa. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.